ومعصنت سنتها مركو ورس وادو السلام يا دمان حل دبان هذا مرتبة يو استوديو هذا عدا تلفزيون قرنكا وحن أم لينا يا أرتا وضع أقل إن المدة هاتو ما دام الربو إن وطن كان غور أمره شرر كانوا كالوالو بهي هي إن لقبته على هذا marka waxa loo baahan yahay in maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka ay soo golaadaan ay isku caawiyaan tanaasuladna soo sameeyaan marka ugu horeeyso haddii wax la kala tabanayo ama ay xurgufi dhex taalo maamul goboleedka iyo dawladda federaalka shir kasto la isugu yimaadaa meel dhalay maayo مرها إنه دل الشركة أو قامدي اسمه إهير جلان يعني رجينا إنه ويسون يدفر نادان أم نجنا وحكا قبطان نقالها ودنك ولك نقالها كالصبحة ودن واحد نوغي ما دام ملي وحا صودن إلا يوضي الجي وضع أقل لغو سمايو خوارجتي وقل دقال لمو روع إلول فيو بادو اسكوهر إماد كالجوي جيو wax kasto la tabanayna in laga heshiiyo rajaynaya hadii Ilaahay raali ka dhigo ama wallahi waa ku maasan tahay ajnabiyasha ugu waaweyn sida amniga iyo dhaqaalaha labadaba san ka soo qaadan karnaa amniga haddii wadanku amni lahayn ama istaadadu aysan amni lahayn dalkeena horumar ma gaari karo marka amniga waa lama huraan in la isku raaco oo istaadadu ka wada shaqeeyaan هذا الله كلا بدنا هذا وحن أقنا هاي خوارجتو إن إسكو ديين مركي الخبي إن لقارو لنا عان حرمير إلا دو كاسو دن إن لقليين دولدة وإذا كب حينا وحن نورينا كونفورتا عن دوغة دبا إيماننا مركا وحن أبهن هاي كونفورتي إن لقا عربترو خوارجتا oo aan la dhayalsan arintaas maxay leeyahay dagaal xoogan kama uusan dhicin dhinacan kale ee hadda waa laga xoreeyay maxay waan ognahay inay ka boodan baxeen marka tan amniga waa dhinacan koonfurta in la saaro xoogga jubooyinka iyo koonfur galbeed in laga sifeeyo maxay leeyahay dhaqaalaha laga hadlay dhaqaalaha markay noqoto istaadiga qaarkood waxay leeyihiin dekedo cashuur ka iman karto ganacsi weyn ka dhigo laakiin koonfur galbeed ma laha dekedo weyn oo wax uga soo dagaa istaadka la mid ah jira iyaga oo hir shabeel ay ka mid tahay oo aan dekedo waaweyn lahayn kuwa mool gunnada ay siiso dowladda federaalka cashuur badan aan aysan soo gelin laakiin maxay ku noolaayeen waxay ku noolaayeen dakhliga ugu badan ee waddankeena lagu dhisay ayaa ka imaan jiray haddana kama imaan karo oo amniga darro dadkii iyo beerahoodii aan macnaha sida la rabay insan uga shaqaysan karin laga dhacay amni darro xumaan macnaha qawaarijtii xoog ku haysata saasaa laguma shaqaysan lahaya marka dhaqaalaha hadii loo baahan yahay waa in istaadiga dhaqaalaha abuuri kara ama waddanka horumar gaarsiin kara dib loo nooleeyaa dibna loo howlgeliyaa dadkoodana wax loo taraa marka taasna waa inay maskaxda ku hayaan istaadiyada dhibaatooyinka jira ayay lamid ka mid tahay arrimahaas laakiin waxaan rajaynayaa inay isku afgaran doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo waxna ka qaban doonaa arrimahaas iskaashigu wuxuu ku iman karaa marka dadkoo dhan ay isu kaashadaan ay ugu talagalaan in waxa iska cirbtaan laakiin markii qaar keen ay rabaan inay hoosaasiyaan luuna dhex jiraan annagana hodaan shacabkina hodaan dhaqaalihiina hodaan oo ay dhaqaalo siinayaan weli oo meelaha qaarkood weli ay dhaqaalo ka qaadaan marka khawaarijdii waxaa loogu guulgaari karaa oo keliya dadkoo dhan oo isku dhinac noqda istaadadu isku dhinac noqda dowladdu macnaha laga sifeeyo khawaarijta ku dhex jirta latarkooda cid walba
قبيل والبا قلو والبا جلب والبا وكجرا.